Bismillahirrahmanirrahim. En aad baan idin salaamayaa runtii. Waxaan ku suganahay Jawi Dhaxmeed baan ku suganahay. Runtii waddanka Kenya ee aan ku noolnahay annaga iyo Soomaalida kalaba waxaan u xiisnay dalkayga hooyo. Runtii waddanka Kenya annaga iyo nin Shucayb leeyahay oo ku nool ayaa maalin walba waxaan isla afkarnaa in aanu dalkayga Soomaaliya ku noqono. Laakiin ninku waxaan isiri waa habeenkiiba loo waxbaabaas ninko suuxigu haddana imanaya si qurwaani anigu Kenya iyo Toronto ka tegi maayo. Wax allaale ninka wax allaale wax ku sameyn kar maayo. Runtii Soomaalida halkan aad baan uga salaamayaa. Halkan waxaan uga salaamayaa nin isagu ku sugan magaalada Burco la dhahdo Maxamed Saciid Gaxmed oo ah ninka runtii Soomaalida ugu firfircoon. Anagu waddanka Kenya haddaanu joogno Soomaalida ma kala qaadqaadno ma nidhahno hargeysa iyo jigjiga iyo Soomaaliya iyo Muqdisho ma kala qaadne. Soomaalidu annaga waa noo Soomaali un. Meel kasto ay Soomaalidu joogtana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay Soomaalidu meel kasta ha isku duubnaato. Yeah.